بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي ملك ستي جوكتو وحنكو سلام هيا سلام تينا قيمة بدن اي مسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي وحن وهم بلينا يا قدوميها بارلمانك أقل سرع يقدوميها baarlamaanka aqalka hoose ee iyo guddiga ay u idmadeen doorashada sida hufneed ee doorashada u suubiyeen iyo la kaashiga ee admis ee brigadier general Keith Kaunda ee commander ka sector 1 iyo international community role ka ay ka ciyaareen iyo taliyaha taliyaasha ciidamada taliyaha booliska taliyaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha nisa ee sida wajir wada jirka ahayd iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan ee mucaarad iyo muhaafad siyaasinta ee sida loo doortay ee waxaan ugu hambalyeynayaa ee natiijada doorashada halka Soomaaliya oo soo qori noqon oo noqday xal ee doorasho teendada muddadan dambe teendada ilaa carta la waday teendada in lagu xaliyo oo doorasho lagu xaliyo oo Soomaalida inay garaad leeyihiin dalkooda gudahooda ay isdooran karaan ee waxa isku khilaafin yihiin ay madal iyo mas'uuliyad ay u suubin karaan iyo xalin khilaafaad marka waa arintaas oo muddo dheer 14 bilood socotay soo afjarmatay 15kii bishii May ee oo lagu magacdaray maalintii SYL ee waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynihii hore iyo madaxweynayaashii 30 iyo ee u tartamay candidate-ka ahaa 39-ka iyo sidii hufneed oo labada aqal ay u doorteen waa hambalyo weyn Soomaali ay kulligood natiijadeeda oo lagu farxo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo nasiiyay arintaasna arintaasna oo nasiiyayna waa ugu mahadcelinaynaa waxaan ugu mahadcelinaynaa diinteena Islaamka oo dad muslim ah inaan nahay isku sabarno iscafino Ilaahay barino isjeclaano jecelka ilaahay la jecel yahay jecelka alla aan jecelnahay waa hadiyad ilaahay na siiyey muslimada nagu siiyey in ilaahay noo kordhiyo qulubta soomaalida maxabadii ka tagtay burburkii ku dhacay dastuurkii qabyada ahaa nidaamyadaas oo dhan waxaa loogu bixi karaa waa jecelka soomaalida isjecel yihiin dhexdooda walaalo wada dhashay yihiin qabyaalada la dagaalaan islaamnimada ay kor yeelaan ay yeelaan dhaqankooda iyo hidooda ay wada shaqeeyaan dowladnimada wax fudud maaha dig badan baa loo soo daadiyey waxaa loo soo mardhib badan ra'iisul wasaare Roble waa ugu mahadcelinayaa asaga iyo madaxweynayaasha gobollada gobol ismaamuleedyada juhdigii badnaa iyo tashigii badnaa ee international community-ga kusoo laalaabanayeen teendada ee saxayeen doorashada May 27-deeda 2021-ka ilaa 9kii May 9kii bisha January natiijadan iyada dhashay marka waa u hambalyeynaya guddiga heer qaran heer federaal waxaan rajaynayaa Soomaalida meel kasta joogto khilaafaadka jiro ama dib u heshiisiinta aan loo helin waqti la suubin in ay ka raali noqdaan wixii jirana Soomaali wada hadal gogosh inay gogol furan tahay oo laga rabaa madaxweynaha ugu sarreeya dalka waxaan u dirayaa hambalyo Xasan Maxmuud Xasan Sheekh Maxmuud oo ah madaxweynihii mar labaad la doortay sida hufan oo Soomaali ay ku dooratay mandate-ka 214 ay ku siisay baarlamaanka majority-giisa waa wax weyn waaye waa nin aan aad u aqaano nin dal jecel oo wadani ah oo Muqdisho aad ugu soo halgamay dalkan aad ugu soo halgamay xag waxbarasho xag civil society xag dhinac walba ah waaye arag ah waaye waxaana ugu hambalyeynayaa sida ma garanaysaa oo hawshaas in Ilaahay kulligeen Ilaahay subxaana wa ta'aala garab ku siiyo waxaana leeyahay natiijadaasina hambalyo waxaana ka codsanaa Soomaalida meel kasta la joogto inay la shaqeeyaan waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynihii hore oo xil wareejinta suubinayo madaxweyne mudane Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii uu u ogolaaday uguna qayb qaatay doorashada iyadana wax weyn bay natiijo u tahay Soomaalida iyo internationalka iyo adduunka oo dhan in aan wada hadal wax walba ku dhameyno oo aan ka fogeyno
in aan dagaal iyo khilaaf dhexdeena aan ku lumino habsocma socodka dowlad dhisidda Soomaaliya. Xogtaan ogahay waxaa hol yaalla arrin culus ah hortaalla oo lagu guuldareystay ilaa hadda Soomaaliya ilaa 69 doorasho hal qof iyo cod dastuur qabya ah security-ga arrinteeda laba hortaala waxna international-ka dhahay oo waddanka international-ka gacanta ku hayay weli Soomaaliya lagu muureeyay security-ga. Intaan aniga ogahay waxaa horyaalla dagaal horyaal qodobka labaad horyaal abaara hortaal laba qodob oo adag waa mid Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inaan la kaashanno oo maxaa la yiraahdaa barino abaarta sidii aan ugu bixi lahayn oo naf iyo xoolo iyo maal loogu huri lahaa. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo nidaamka dastuuriga dhammaystirkiisa dowladda dhammaystirkeeda waxaa loo baahan yahay in alba loo baryo in abaarta naga baxsho annaga iyo wadamada dariskeena deegaankan dhan waxaa lagu tilmaamay abaar daba dheer inay qabto. Qodobka labaad waa dagaal wey dagaal sida loo baajin lahaa, wadahadal loogu xalin lahaa, dib u heshiisiin loogu xalin lahaa. Arrintaas odayaasha dhaqanka aabo u ah, culummada u ah, waxa u ah shacabka kulligiis, waxa u ah hay-adaha internationalka oo garab siiyo Truth and Reconciliation, waxa u ah isirka guddoomiyaha guddiga isirka Professor Ismaaciil Qaybuu leeyahay. Waxa weeye in marka iskala qaybino rootiski aan ku laabano wixii Soomaali ee laga soo askumay SYL iyo dastuurkii 60-ka oo lagu doortay adacadde oo dhammaystirnaa dastuur qabyaan qabnaa. Marka dastuurka qabyada ah horyaallo oo culayska ugu weyn inuu dowladda oo boqolka maalmood soo horeyso oo ku guuleysto waxay ku xiran tahay in uu dastuurka qabyada uu dhammaystiro. Dagaal Soomaaliya civil war gashay, waxay gashay waddan la haysta waa waddan waddan daris kusoo duuleen waa waddan ciidanka Ethiopia fadhiya waa waddan ciidanka Kenya koonfurta fadhiya waa waddan ciidanka Djibouti fadhiya waa waddan ciidamada African Union fadhiyaan waa waddan AMIS fadhiya waa Mareykanka wuxuu fadhiyaa afar meelood oo ka fadhiyaa Soomaaliya, wuxuu ka fadhiyaa Lamu, wuxuu fadhiyaa badda, wuxuu fadhiyaa Beledweyne, wuxuu fadhiyaa Afrika Koonka maxaa la yiraahdaa Djibouti. Marka arrin fudud ma aha haddana inuu berber soo dego rabaa. Marka waxaan ka wadaa waddan oo la haysto waa waddan madax bannaan ma nihi ha waxaa kaloo joogo inta la qiyaasay satellite-ka ya number badan oo waxaa joogo jabhada oo la yiraahdo Al-Shabaab numberkeeda ma yar ma rabi hadda inaan media-da ku sheego number waa badan yahay number badan waa number kalena wuxuu ku dhex jiraa system magaalada iyo degmooyinka iyo dowladda. Marka waa arrin fudud maaha arrintaas. Ha dagaal waa marka dagaal la socdo wada hadal aan ku talinaa hal la badiyo wada hadalka. Dad muslim nahay 17 million ayaa Soomaalida lagu tiriyaa inay yihiin dad isku dhaqan isku diin ah, waa inaan xalinaa arrintan. Soomaalidii hore way xalisay, inaan xalinna waa mucaaradii muxaafid la fariisto qabyaalada waxa lagu heli waa urdiimeed waxa lagu heli waa waxa wax lagu heli waayey magaranaysaa Jufeysi waxa lagu heli waa aqoonyahan yiraahdo ana kaligeey shaqeynaya. Marka waa la wada leeyahay wax waxaa la rabaa in gadaal loo laabto cid walba isoo habayso oo guddiyaasheedii iyo ururada xisbiyaasheedii iyo siyaasiinteedii in la ururiyo talada. Doorashada madaxweynaha wax weyn waayey waxay u dhigan tahay in wixii ugu cuslaa aan ka soo gudubno, wixii ugu cuslaan inaan u gudubno waa nation building. Sidee Soomaali base u dhisnaa? Soomaalida soo socoto ee waxna qaado dowlad buuxda si aniga way aragnimada u leeyahay 7-8 dowladood loo baahan yahay isku xigto isla shaqeynayso oo cid walba waxay qabatay meeshii laga qabto horo laga aado. Cid walba xabsiga waxaa ku jira Soomaali badan, cadaaladay rabaan in la soo daayo rabaan, madaxweynaha uu cafiyo wuxuu cafin karo waa muhiim. Maxaa yeelay madaxweynayaasha marka isbedelaan adduunka oo dhan maxaabiista waa la cafiyaa. Maxaa loo cafinayaa? In qofkii uu ku cibro qaato in uu dalkiisa ka qayb qaato shalay dambiyadu galay inuu madaxweynaha cafiyo. Marka madaxweynaha xasan sheekh awooddaas iska leh maxaabiis badanaa jirto oo burcabadeed lagu soo qabtay Sicilis lagu xukumay 26 ra-iisul wasaaraha soo wareejiyey iyo xildhibaanada aqalka sare waa ugu mahadcelina xabsiga ku jiraan waa nala soo hadlaan. Marka waxaan u baaqayaa in maxaabiistaas il fiican lagu fiiriyo oo magaranaysaa la siiyo chance ay rehabilitation loogu suubiyo oo sharciga la fiiriyo xeraalinta.